daawada ay qaybtan waa qayb saddexaad wararkii waxaan arkay dhinaca dunida caalamka oo dhan dunida oo dhan kaanka kan dunida oo dhan waa 10kii bishii sideedaad waa qaybta saddexaad waa isniin ee xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Mark Esper ayaa waxa uu sheegay ilaa hadda inaysan cadeyn weerarka nooca weerar iyo cid ka dambeysay ee wixii ka dhacay magaalada Beirut ama nooca yani waxa uu ka wadaa ama nooca loo adeegsaday hadii uu weeriyo sidoo aha maqanta lagu tuuray meesha magarax meesha ka dhacay ba mise waa shil isagoo la hadlay TV-ga Fox News ayuu u muuqday inuu madaxweynaha Mareykanka oo goor hore ku celceliyay inuu arintu u ekeed weerar uu kaga duwan yahay arintaasi balse uu diiday in isaga iyo madaxweynuhu ay isbeeninayaan wuxuuna sheegay in warbaahinta qaarkeed ay doonayaan isaga iyo ninka madaxda u ah inay iska horkeenaan balse wuxuu tafaasiil dheeraad ka bixiyay waxa uu asagu ilaahay dirtay ogyahay ilaa hadda waxaan ognahay ayuu wiil meesha in masiibo baahsan ka dhacday aad baan uga xanuunsanayaa waxa dadka ku dhacay ayuu yiri goor horena waxaan amar ku bixiyay buuri waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka inay gaarsiiso deeq dadka balse in ay arintu u ahayd weerar oo kaca iyo inuu ahaa ayuu yiri fal dhinaca iska dhacay oo ah shil waxa ay noqon doontaa mid aysan dawladda Mareykanka ilaa hadda aysan kala xalinin waxa kaliya aan Mareykanka kala cadeyn karaan waxa weeye inaannu go'aansanay inaannu shacabka dalka Lubnaan aan taageerno waxa uu sidoo kale sheegay in warbaahinta qaarkood ay ku riixayaan in isaga iyo madaxweynuhu iska hor yimaadaan wuxuu yiri waxaan ka xumahay in warbaahinta qaarkeed ay mar walba doonayaan in hadalkayga ay dhalan rogaan kadibna ay dhahaan isaga iyo madaxweynuhu way kala duwan yihiin wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka ay hoggaamintiisa tahay taageerada la siiyay dalka Lubnaan si adraadeedna ayagu ay mar walba ay mudan yihiin inay dadka reer Lubnaan taageeraan shirkadda Aramco ee ugu weyn wax soo saarka dunida ee dhinaca saliidda maamusha dalka Saudi Arabia ayaa 107% la sheegay inay leecday faa'iidada shirkadda ama profitka ay shirkaddu sameeyso 107% ayaa la sheegay in ay aad u baaba'day bilihii ugu dambeeyay kadib markii xanuunka faafaha daran uu waxyeelo xoogan u geystay dhinaca saliidda caalamka madaxa guud ee shirkadda Amin Nasir ayaa waxa uu sheegay iyadoo isaas tahay haddana inay doonayaan inay ku dhawaaqaan in 75 bilyan oo lacag oo faa'iido ah ay u sheegaan dadkii ay ka iibiyeen sheerarka si loo hubiyo in lacagtooda la caymis la geliyay ayuu wuxuu sheegay inay muhiim u tahay in dowladdiisu ay la jabaarto kalsoonida dadku ku qabaan shirkadda kadib markii ay shirkaddu sanadkii hore ay u furtay shacabka suuqyada waaweyn ama suuqa weyn ay u furtay oo ay dadku ay ka iibsadaan qaybo ka mid ah sheerarka ama saamiga shirkadda. Haatan waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan in dhaqaalaha saliidda wanaagsanaad ay awgi ay faa'iido ugu badan siiyaan dadka saamileyda. Shirkadda Aramco waa shirkadaha ugu ballaaran ee dunida. Hagaagta wadashana qiimaha leh shirkadda maamusha ama gacanta ku haysta garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ah ee la yiraahdo Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyay isla markaana aad uga cabanaya dadka shaqaalaha Soomaali. Ku dhawaad 134 shaqaalaha ayaa waxa ay sheegeen in ay ka cabanayaan isla markaana ay doonayaan inay shaqo joojis sameeyaan hadii ay wax laga qabo waayo cabashadeeda sida uu sidoo kale ku dhawaaqay ururka The Federation of Somali Trade Unions ee Festo loo soo gaabiyo oo sheegay in shaqaaluhu ibrihii ugu dambeeyay oo dhan ay hab maamul xumaan iyo eex baahsan oo ka dhana shacabka Soomaalida ama shaqaalaha Soomaalida ah iyada oo la sheegay in shaqaalaha Soomaalida ah la yasayo marka ay timaado ama macnaha la gacanta gaalinayo ayaa la yiri sababaha loo gacanta gaalinayo ayaa la sheegay in qofka Soomaaliga ah ee shaqaalaha ka wadankiisa jooga laga hormarinayo mushaaraadka la siiyo dadka kale baaliri ee shayaha ee wadanka ajnabiga ah ee wadanka jooga madaxa guud ee hay'adda ururka shaqaalaha ee dalka Soomaaliya ee Festo ninkii laado Umar Faaruq Usmaan ayaa waxa uu yiri waxaanu si buuxda u taageersanna shaqaalaha garoonka diyaaradaha waxaanu u shaqeeya ayuu shirkadda Fayfori oo uu sheegay in ay sameeyaan khaladaad wuxuuna sheegay Mr Faaruq in shirkaddu ay ka gaban gaabsatay inay ofiso ama ay u hoggaansato sharciga shaqaalaha ee dalka u yaala iyo kan kale ee caalamiga ah labadaba midna aysan raacaynin isla markaana ay meel ka dhacyo xoogan oo aan la aqbali karaynin ay kula kacayso shacabka wuxuuna ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo arrimahaasi shirkadda ilaa hadda kama ay hadal tabashada iyo cabashada kasoo yeedhay shaqaalaha balse ururku waxa uu sheegay in sideed sanadood ay ugu dambeeyay shirkaddu ay maamulka haysay garoonka diyaaradaha ay ku kacaysay meel ka dhacyo waaweyn qaar ka mid ah xubnaha cabanaya ayaa sheegay in dhibaato xoogan lagu sameeyo sida iyadoo aan waxba laga ogeysiin madaxda shaqaalaha go'aamada la qaadanayo iyo in aan la sameynin wax isku mid ah kolka ay timaado iyo weliba meel ka dhacyo dhibaatooyin riixitaan iyo shaqo markaasi kabris aan qiil lahayn ayaa lagu sheegay
هاك دوشنا قيمة على ورقة وعلى دين عدل سيادة الشركة سواء إن هي صحضة خلاص كا وين السو شيء يجي وفر بيري نحس كده يدون طه إني قال دقار كم يضادك أنا تسو أقول له كرهم وسيرة دش قضي شقلة أو تاين أنا تك شو وبتو دوشنا قيمة على هدية بيد ما ورقة وعلى دين عدل سيادة شينها يدلك اللي رهدم إيراننا وحال الأشياء جاي إن خاطك كار وفر بيري واي وذيك اللي لابي لات كار وربحين تكو سب سنوات إن هي ترتي وذا شقين يو وذا حاجة ولا بعطس رقعة نجي عمر بالسود دعوة يجي إنه ميل دو سومري دوان ورقة لصوص هاري يا لجوء جاذي إن مو وضيع ay dalalka shiinaha iyo dalka Iran ay ku wada hadleen ay ka mid tahay saldhigyo military oo waaweyn iyo in taageero la xadlay ee labada dalaysiisa arintan waa arin khatarteed leh isla markaana waxay ka mid tahay in bariga dhexe shidadiisa ay si liba jibaarantay imaanshaha shiinaha ee bariga dhexe waxay ka dhigan tahay in dagaalkii saddexaad ee adduunku qar ka saaran yahay sidaasna waxaa qaba dhamaan khubarada military ee dhinaca strategy-da ayagoo sheegay in shiinaha iyo Mareykanka isku dhibilisanaya hadii ay wada joogan bariga Afrika isla markaana ay wada joogan bariga qaarada Aasiya haddirtan ay bariga dhexe isugu yimaadeen xaaladu ay noqon doonto ayaa la yiri mid aad iyo aad u daran xogii arimaha dibadda dalka Mareykan Mike Pompeo ayaa weerar afka ku qaaday dalka Shiinaha iyo Iran wuxuuna sheegay in isku daygan ay reer bariga buuri ay ku doonayaan in quwad saldhiga kaga sameystaan bariga dhexe ay muujinayso ayuu yiri sida dawladda dalkaasi Shiine ay san picture ugu siinaynin dawladda argagixisada ah ayuu Iran ee doonaysa inay argagixisada caalamka halkaasi ka abaabusho waxa arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka sidoo kale waxa ay soo xigtay hadal uu sheegay Mr. Pompeo uu sheegay in dawladda dalkaasi ay Iran hadii ay hesho hubka ay ka doonayso dalka Shiinaha oo la sheegay in shuruudaha saldhiga ay ka mid tahay ay kharbudi doonto isla markaana dhulka la sabi doonto bariga dhexe dhan wuxuuna ka digay in antaasi ay saasi noqoto wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Maxamed Sharif Jaafeed ayaa bishii hore xaqiijiyay in wada hadallada labada dal ay marayaan meel wanaagsan wuxuuna sheegay in ay Iran xaq u leedahay in ay cid ay doonto saldhig siiso balse wuxuu ka digay in aan loo maleeynin in ay Iran garab iyo gaashaan doonto sida dalalka qaar kooda carabeed balse arintu ay tahay arin istaraatiijiyad isleeg iyo dano iskulisida waxa haatan Iran iyo Shiinuhu la sheegay in ay ku wada heshiiyeen in jasiirado ku yaala badda Persianka iyo gacanka Persianka saldhigyo military laga siiyo dalkaasi dalka Shiinaha oo ay ku jiraan balay saldhig dhinaca cirka ah iyo kuwo maraakiibta diyaaradaha tuurta ku riita iyo gujisiyo halkaasii la soo dhoobo taasoo ka dhigan in saldhigyada military ee dalka Mareykanka uu ku leeyahay dalalka Bahrain Saudi Arabia iyo dalka Qatar ay u muuqdaan kuwo hareereeyay labada dal ayaa isku bartilmaameedooda ay cirka isku sii shareertay waxa la sheegay in dadajinta cunaqabtayntii ay tolaha dalkaasi xukumaaya tolaha Cali Khamenei uu saaray Mareykanka ay ka mid tahay carada Mareykanka uu ka qaaday talaabooyinka la sheegay sidoo kale waxa la sheegay in heshiiska ay ku jirto ama qodobada markaasi laf dhabarka waa ay ka mid tahay in shidaalka ugu badan ee jamhuuriyadu soo saarto uu qaato dalka China oo asagu aan lahayn shidaal badan balse haysta shacabiyadda adduunka ugu badan si kastaba ha noqotee waxa ay tan imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dagaalka midmid ku taagay dhinacyadu uu sii darsanayo weerar dhinaca dabka ah iyo goob kale ka dhacay oo gudaha dalkaasi ku taal jasiirad ku taal gacanka Persianka ayaa la sheegay in dab qabsaday xarunteeda ganacsiga aag loo yaqaan The Pardis Commercial Complex sida ay sheegayaan saraakiil ka soo hadlaya jasiiradaasi Kishin ee Persianka ku taal wararku waxa ay sidoo kale muujinayaan in ay arintaasi halkaas wax ka dhacay oo aha masiibo aad u daran walaal la sheegay in dadka laga daadgureeyay TV-ga Russia Today oo war ka soo duubay halkaas ayaa sheegay in madaxa guud ee xarunta ganacsigu uu sheegay in arinta aan la garanayn ilaa haddii wax dabka ka dhaliyay waa dabkii dhowr iyo tobnaad ee muddo laba bilood ka yar ka dhaca gudaha dalkaasi Iran ninkii hore ee amniga qaranka la taliyaha oo ahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo la hadlayay wargeyska aan dhaho afka ciraha ku hadla ama afka Hebrew-ga ku hadla ee Macor Christian la yiraahdo ayaa waxa uu ugu baaqay dadka weerarada dhinaca dabka ka geysanaya dalka Iran in ay arrinta laba jibaaraan wuxuu sheegay in arrintaasi ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda dhinaca soo saarista gantaalaha wuxuu yiri hoolan ee plastic missiles-ka iyo hubka nuklearka ee dalkaasi qarinayo in loo dhaco ama dab lagu gubo ama si kale loo gaaro wuxuu ku amaanay kooxaha dhinaca dabka wax ku weeraraya ee dhinaca internet-ka iyo cyber-ka maraya in ay yihiin rag badan ayuu yiri in bilad la siiyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayuu uga digay in aan la isku haleynin dadka yuhuudda wuxuuna sheegay in shacabka Israa'iil aysan u maleynin in madaxweynaha Mareykanka uu la jiri karo Trump ku tilmaamay in daqiiqad kasta isbedeli kara wuxuuna yiri shirki ugu dambeeyay ee G7 mar ayuu la kulmay
gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Maxamed Jaafar Shariif laakiin daqadi ugu dambeysay ayuu hadana isgadi waxa uu sheegay in uu ku bartay ninkaasi nin isbeddel badan lagana yaabo hadii xitaa la doorto inuu daqadaha ugu dambeeyay isbeddelo waxa jira qiimo leh wararka walaal dhinaca dunida BBC duna waxa ay ka bixisay raali gelin hadal ka soo yeeray mid ka mid ah wariyasheeda oo ka warramayay dhacdo ka dhacday magaalada Bristol ee koonfurta England ta koonfur galbeed England ta halkaas oo la sheegay in nin qof madawga ay ku weereen ayaa leh dad kale oo arimahaas oo la sheegay in wariyaha arintaas ka hadlayay uu isticmaalay kelmadaha dadka madawga lagu markaas ceebeyo walow ay ahayd kelmad laga soo guuriyay wixii ay dhahayaan dadka weerarka qaaday sida uu sheegayo madaxa guud ee shirkadda BBC da Anthony Hall Mr. Hall ayaa sheegay in BBC du raali gelin ka bixinayso hadii ay bixinto oo ahayd ayuu u jeedkeedu in wixii meesha ka dhacay la sugo hadana ay u ekaatay arrin midab kala sooca iyo aflagaadeen dadka madaw wuxuuna sheegay in BBC duu ay horumar ka sameey doonto dhinaca arbixinta iyo hagaajinta luqadda ay adeegsanayso isagoo sheegay in arintu ay abuurtay wuxuu ku sifeeyay jahawareer iyo dadka qaar kood ay ka xumaadaan hol waxa uu sheegay in ay sidoo kale ay sii wadi doonaan shaqada ayuu yiri inay hagaajiyaan sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Associated Press oo iyadu ka warramisay hadalka u soo saartay idaacadda British Broadcaster Cooperative oo dalka Britain ay wasaaradda arrimaha dibadda maalgeliso hagaag dawadayaal dalalka caalamka qaarba waa isku jiq isla markaana wada hadalada dhinaca iyo cadaadiska dhinaca diblomaasiyadda heshiisyada iyo isbahaysiyada cusub dalalka kale tagaya kuwa isku soo dhawaanaya waydinkii arkayay in Greega iyo dalalka si Masar ay isku doolaala tageen isla markaana ay hadeerto ay heshiiska wada gaareen Khamiistii hore waxaana midowga Yurub uu haatan digniin ka soo saaray dagaal badeed dhaca madaxa guud ee midowga Yurub Joseph Borrell waxa uu sheegay inuu walaac weyn ka qabo in dagaal buuri ka dhaca badda gudaheeda uu ka dhici karo bariga dalka wuxuu yiri bariga badda Mediterranean wuxuuna sheegay in ciraaqaadka xumaanaya ee u dhaxaya Ankara iyo Qaahira iyo Athens oo wada socda Qaahira iyo Athens oo ka wada Greega iyo dalka Masar ay dhali karayso ayuu yiri xirguf marka dambe subadeesha gacankada wuxuu yiri dhinaca kala cishimaysiga badda iyo xuduudeedu waxa uu dhali karaa mid khatar aad u weyn wuxuuna ugu baaqay dawladda dalka Turkiga iyo dawladaha kale ee labadaba inay wadmiiskooda hadalka yimaadaan dhaqdhaqaaqa badda qaar ahaan badda Mediterranean-ka qaybteeda bari waa mid aad iyo aad walaac culays si daran walaac culays buuri hadii ay arintu sii socotana waxay noqon kartaa mid gacankaada la waa hadii aan loo helin ayuu yiri xal waara oo dhinacyada dhan ku hoggaamiya meel ay isla afkartaan in ay wada hadlaan oo ay kalsoonidii dib u soo celiyaan ayuu ka digay Mr. Borrell Borrell waxa uu sidoo kale sheegay inuu og yahay in dawladda dalka Turkigu ay diyaarisay maraakiibteeda isla markaana ay badda oo dhan qulqulayaan gorsii horeysay madaxweynaha dalka Turkiga jabtay Erdogan ayaa maraakiibta ku fasaxay badda inay baaraan wuxuuna sidoo kale ku tilmaamay wax aan sharci ahayn wax ka soo qaadna ahayn ayaa leeyahay heshiiska dalalka Greek iyo dawladda dalkaasi Qaahira ama dawladda Masar dhaxmaray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ayaa ku heshiyay ayaa leeyahay goobo ay ka mid tahay goobta dhinaca baaleedi ama dhinaca qaaradeedka ama shelfiga balay dawladda dalkaas ay iska leedahay Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Manfred Cavus Oglu oo ka hadlayay Malta ayaa waxa uu sheegay in dawladdiisu ay iska celi doonto cid kasta oo ku daqaqanta badda calaqaadka dunida ee si adkaanaya dabadeedna qiimaha leh iyo dib u taag xoogan ee marba marka dambeysa u muuqday in uu dunida uu keenay dagaalka maartay ama dagaalada halista badan waxa muhiim ah in aad iyo aad looga digtoonaado ayada oo ay adduunka dhan ay jiraan markaas xaalado aad humantilaan ah weerarada dhinaca badda iyo dekedaha lagu burburinayo iyo cid kasta waxa ka dambeeyso ama dana kasta waxa laga ahaaday inay Soomaalidu iska jirto waxay u tahay muhiim oo dabcan dadka Soomaaliyeed ee dalkooda ilaashadaan hagaag dawadayaal sidoo kale barnaamijki tiksiga fog bay noo soo socda amaan Allah.